gudoomiyaha wanaag furis iyo xumaan reebista somalilan sheekh cawil ee faatax ayaa bulshada reer somalilan ku booriyey siday uga faa'iideysteen acmaasha bisha barakaysan ee rabadaan markaana u mahadnaqay kaalinta ay ka qaadatay dowladdu la shaqaynta arrimaha khayriga ee bulshada lagu wacyigelinayana waxayna bulshada iyo qaybaha kala duwan ee ganacsatada ugu baaqeen in laga ilaaliyo bulshada waxyaabaha aan u wanaagsanayn dhaqanka iyo diinta islaamka islamarkaana meel looga soo wada jeesto wax kasta wuxu dhimaya dhaqanka iyo jiritaanka ummadda reer somalilan farxadda islaamka baneeyey waa loo baahan yahay in ciyaalka laga farxiyo in maatada laga farxiyo in dadku ay farxaan waa maalin farax waa yowmul akli washurbi laakiin waxaynaga mamnuuca oo aan noo bannaanayn inaynu farxaddeenna u adeegsanno dariiqo aan sharci ahayn oo ilaahay noo ogolayn oo ay ka mid tahay dadku dad badan oo dhallinyaraa baa jira oo taraara bishani markay ciidkan yimaado oo ama safarra gala iyagoo keliya ama badaha iyo berbere iyo taga ama meelaha ku dhaxa waxyaabahaasoo dhami dee waa garan karaysaan dhaqankeenna waa ka soo horjeedaa dhaqanka soomaaliyeedna waa ka soo horjeedaa dhaqanka islaamkana waa ka soo horjeedaa sidaasi awgeed in lagu xakameeyo faraxeenna iyo wanaageenna iyo bisha suruurkeeda in lagu xakameeyo shareecadeenna islaamka iyo waxay noo ogoshahay ayaanu dardaarmaynaa aynu u gudbino shacabkeenna qaaliga ah waxaan leenahay marka koowaad waxaanu ummadda muslimiinta ah iyo ummadda reer somalilan baanu ku hambalyeynaynaa kullu caam wa antum bikhayr ciid wanaagsan intii marka hore dardaaranka koowaad waxaa leh dadka ganacsatada ee soo waaridaya ee soo iibgeynaya dharaan dharkeen ahayn oo qolo waliba dhar bay leedahay dharka muslimiinta waxay leeyihin shuruud buu leeyahay in marka hore ganacsatadu ay keenaan dhar ilaahay ka raalli yahay oo ummaddeennu qaadan karto oo dhallinyaradeennu qaadan karto inay keenaan afhayeenka guud ee guddida wanaag farista iyo xumaan reebista somalilan daa'uud axmed cali ayaa tilmaamay wada shaqayntii fiicnayd ee ciidamada boliisku ay kala shaqeeyeen bishii barakaysan ee rabadaan ee la dagaalanka dadka kariya cuntada bisha barakaysan ee rabadaan iyadoo ay dadku sooman yihiin qayb u xil saaran arrinkaas oo ay la shaqaynayaan ciidamada amniga qayb ka midi ilaahay khayra siiye rabadaanadii u horreeyey culays badan ayaa naga gaadhi jiray arrintaas oo waxaynu naqaanay ummaddeenna oo qaar badan ay u soo diyaargaroobaan bishaa rabadaan inay shaqaystaan oy ganacsadaan oo ay u diyaargaroobaan inay meherada furaan dadkaa maaragtay iimaankoodu daciifka uu yahayna maaragtay ku sii ibtileeyaan arrinkaasi intii imaka muddadan ilaa dhowr iyo tobanka sannadooda barnaamijkaa laga shaqaynayay waa lagu guulaystay oo bulshada iyo guddida wanaag farista oo iskaashanaysa iyo ciidamada amniga way ku guulaysteen falilaahi alxamdu